بسم الله الرحمن الرحيم ظهور وناكسن دقيستيال قضب بضا ورقة إذا عدد كل مية كوة دوغ الدور كرون ظهور كان وحا كميدا يبنى كميد نقونا يقول شعب كي بارلمان كسوماليا أو ماان تلوغ الدور تي مغالا دا بوساسو يا قبل كباري داد لغو دلي قيبا كميدا قبل كوقوي بري إدل كاسي كينيا إيو حلب بضان أو لأقضوك تي Al-Shabaab oo la sheegay in xukuumo ay ku rideen ganacsato ay ka afduubteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubada Hoose. Faahfaahina ka soo baxay tahriibayaal ay Soomaali ku jirto oo ku geeriyooday badda Greenga. Heelada dhalinyaro muddo ka badan 10 sano ku xiran dalka Tanzania oo dawladda Soomaaliya ka codsaday in la soo daayo caruurtooda. Ruushka oo xabad joojin uga dhawaaqay magaalooyin ku yaala Ukraine. iyo aqal ka cad ee Mareykanka oo ka hadlay sanatar ku baaqay in la dilo madaxweyne Putin oo doona Somali Sudanese Hospital daryeel daween iyo dhaqaatiirti khibrad lehayd ee dibadda loo aadi jiray bartelmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena marka la dhuhro wanaagsan waa maalin sabti ah taariikhda ay ku beegantahay 5ta bisha Maars oo sanadka 2022ka warkana dhuhr maanta Ahmed Maxamed Ibrahim ayaa soo saaray ودجر وحا أسو جيدين ايا أما الحسن شيل الله يانيغو أهموليد حاج عبدي وديار قروة فافاين تاور ركاسي aynoo bilaabnay xubno ka mid noqonaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Boosaaso ee gobolkaasi Bari Saciid Xasan Faarax ayaa warkan Puntland nooga soo diray doorashada 16 kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya ku metali doona Puntland ayaa saaka ka bilaabantay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari 16 kursi oo ay gudiga doorashooyinka hore ugu astayeen in maanta ay barida lagu soo gabagabeeyo ayaa sida hadda muuqata waxa la doortay ilaa 13 xildhibaan iyadoo oo 3 dhimana ay doorashada si wada doonaan isla markaana ay sheegeen gudiga doorashooyinka in ay maanta ku soo gabagabeyn doonaan dhamaan 16 kursi ee deegaanka Puntland gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kuraasta ilaa iyo hadda la doortay waxa aynu ka xusi karno waxa kamida kursiga 157 oo loo doortay Maxamuud Axmed Aadan Geesood halka kursiga 227aadna dib loogu doortay Cabdicasiis Maxamed Maxamuud Qambi kursiga 273 ayaa loo doortay taliyihii hore ee booliska Soomaaliya Bashiir Cabdi Maxamed America halka kursiga 274 loo doortay Marwo Cabdi Bashiir kursiga 76 waa cod gacantaaga ku guuleystay Muuse Axmed Ismaaciil oo helay dhamaan baargadii halkaas ka codeynaysay 101 kadib markii ay ka tanaasushay Faadumo Ibrahim Ismaaciil la tartamaysay kursiga 169 oo ahaa kursigii ugu saameynta badnaa isla markaana uu 4 sano ee la soo dhaafay uu ku fadhiyay Jamaal Maxamed Xasan wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya isla markaana laga reebay inuu markan tartamo ayaa waxa ku soo baxay Cali Mahdi Maxamed qalato iyadoo Xafso oo la tartamaysay uu ka helay 97 cod kursiga 83 ayaa waxa ku tartamayay Maxamed Bashiir Cali iyo Aamina Maxamed Ciise waxana ku guuleystay Maxamed Bashiir Cali kadib markii tartankaasi ay iskaga hartay Aamina Maxamed Ciise kursiga 220 waxa asagana ku tartamayay musharaxiinta kala ah Cali Haaji Daahir Saleeban iyo Ahmed Buran Umar 101 qof ee halkaas ka soo gaab qashay ayaa dhamaantoodba waxa helay Cali Haaji Daahir kadib markii uu tartankaasi uu iskaga haray musharaxa la tartamayay Ahmed Burhan xildhibaanada maanta la doortay oo qaybtood warbaahinta la hadashay ayaa waxa ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay noqdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dawladda federaalka Soomaaliya isla markaana ay Puntland ku matalaan dawladda federaalka Soomaaliya iyadoo 16 kursi ee maanta lagu qabtay magaalada Boosaaso ee 3 ka dhiman tahay ay lagu wado in ay soo dhamaato goordhow bismillaahir rahmaanir rahiim waxaan u mahadcelinayaa dhamaan intii ka soo qayb gashay doorashadan intii dooratay intii kasoo olii ku soo jirtay waxaan kala u mahadcelinayaa dhamaan ciidamada amniga oo dariiqa taagan oo meel u taagan ilaa ay xalayto amaan gaaran u celinayaa waxaan kala insha Allah idin kale aan ballan qaadayaa in aan ku matalo Puntland sida ugu nadiifsan ugu xalaalsan uga shaqeeyo dantoodan uga shaqeeyo maanta farxadeedu aad bay u sareysaa
مر هدي مر صدحال ليسوا دورتي كرسي عدد كرسي 76 وحن ما عدد علن لي شعب كرير بدنان وحن ما عدد علن لي شعب كرير ماخر ويسوا دورتي وحن ما عدد علن لي مدحوينها دني وحن إن الله هاي هذا هو محسن فيني سوده هذا بسم الله مقعي قوحة لي راه ذا مروع عبد البشير محن آد وقفر حسنة هاي ودرينكي قوحة برايا دور شدي كسو بحضي وحن كوها وينا هاي إنان ريجن كديغان كيغا آن سي آد ريالي آن سي آد وقوشة قيو وحلقونا على وضانا لصو النقضو إن شاء الله ومهتن تي لحق الله انخلاقي نظار خلق ودريا تعملنا دور الدولات استعد عبد الله دني يو دولتي سلمان با تعقلنا ادي ادو سلام يا الله سلام كي نظر مرنا يا دكي ادي ادي لشقي دلي دبد اسكي برغر ساغي ادي اد سوجي هبل يمان بي لشقي ربي سبحانه وتعالى قبل ما يجي دلال كيف غيان على جزاكم الله خيرا من سوجي وكان با الله يدخلنا بد قليو احد وين صوته وحائف الشمسورية وين وانت يا كرسي جانس بقول كنت نسيت بشي لهيد باي يوا من تي هذو لهيد بو اينا دورتينا الحلبان نقدون مثلو وحان ربع هلكا انان كقيرو انان خنتي وغم عليه مركه واد ابغدا دورتي وحان كلو ان شاء الله تعالى جينيا انان ديغانكيغا اي ددكيغا دولتا الف مثل دولتا فدرال كو waxa wali magaalada boosaaso ka socota doorashada kuraasta ugu dambeysay ayadoo inteeda badan la doortay kuraastaasi isla markaasina saacadaha fooda inagu soo haya la filayo in dhamaantood bal soo gabagabeeyo doorashada maanta ka dhacday magaalada boosaaso ee xarunta gobolka bari ee lagu doortay 16 ka xildhibaan ayaa waxa hore gudiga ay u shaaciyeen jadwalkii ay soo saareen shalay ugu dambeysay ay soo saareen ku qornaa in laba maalmood lagu soo dooran doono balse markii dambe ayay gudiga gadaal ka bedeleen ayadoo la sheegay in maanta dhamaantood bal soo gabagabeeynaayo suciid xasan faarax ka yeenan wararka Puntland waad maasantahay Saciid Xasan Faarax dad ayaa lagu waa dad ayaa lagu dilay qayb ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya iyadoo sidoo kale xoolo badan lagu afduubtay gobolkaasi maslaha Abuukar Haaji ayaa warkan Kenya inooga soo diray waxaa wali baadi goob xoogan lagu hayaa heelista meedadka dadka soo jeeda ismaamulka Wajeero maalmo koor lagu dilay xadka ismaamulkaas uu la wadaago Isiyelo sidoo kale mas'uuliyiin ka soo jeeda deegaanka ayaa xaqiijay in 300 oo neef oo geel ah lagu dhacay weerarkaasi isla markaana ay adag tahay in deegaanka nabad laga helo inta hantida Soomaalida iyo meedadkaba ay maqan yihiin waxay u soo jeediyeen dawladda dhexe ee Kenya in ciidamo dheeraad ah oo amniga ka shaqeeya ay halkaas geeyaan isla markaana xal rasmi ah loo helo colaadan oo soo laablaabtay dad fara badan ay ku geeriyoodeen 7 wiil ayaa maarkada dhexe wafsaday oo maarka baxday magaaladan geerida Ilaahay keeno geerida wax Ilaahay keeno waaye nin taariikhdiisa dhaafay male laakin dilkan oo isku soo duulke oo xoolaha la siiga qaadayo oo dadka masaakiinta lagu laayay waa inuu joogsado waa in xal loo helo waa in diriskan la kala badbaadiyo oo dad badan la laayay ilaa ma aragtay 5 qof hadda la duugay 2 qofna meel ay ku sugan yihiin aan lahaynin xoolo 300 neef oo geel ah ka badan la qaaday waxaan ilaahay u bariya dadkii dhintay inuu ilaahay janno ka waraabiyo waxaan leenahay oo ku boorineyna dawladda alaantada amniga iyo wasaaradaba in ay nu caawiso inaan helno labadii meed oo maqan ila labo meed la helayna ma aragtay nabadii inay adkaan doonto waayo hadee si arkaysiinba meel ay todoba qof shan la duugay labana la laayay marka waxaan codsanaynaa ehladii qaraabadii laga gooreeyay inay sabr iimaan ilaah siiyo kadibna waxaan leenahay shaqadii inay wali ay socoto dadkii maqnayna ina xoolihii wali raadiskood aan ku jirno anagoo la kaashanayna dawladda sare
waxa ugu weyn ee haatan ay codsanayaan mas'uuliyiinta ismaamulka wajeer ayaa ah dadka baadi goobaya geelaas iyo dadka geeriyoodayba in aan wax dhibaato ah loo geysan inta ay howlahaas ku guda jiraan iyagoona dalbaday ciidamada amniga in ay aad u xoojiyaan ammaanka si isku dhac kale looga hortago. Maslaxa Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi. Al-Shabaab ayaa la sheegay in xukuna ay ku rideen ganacsata ay ka afduubteen magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay xukuna ku rideen nabadoono iyo ganacsata dhowaan ay ka afduubteen magaalada Kismaayo. Dadkan la afduubtay waxaa ka mid ahaa nabadoon deeq oo ka mid ahaa nabadoonada Jubbaland, sidoo kale ganacsade Muqtar Abuukar oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta shirkad koronto oo ku taala magaalada Kismaayo iyo nabadoon Yuusuf Elciro. Dadkan ay Al-Shabaab xukunka ku rideen ayaa waayadan dambe lagu hayay xabsi ku yaala degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaase hore ugu goodiyay oo xiriir la sameeyay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Laamaha amniga ee Jubbaland oo aan la xiriirnay ayaa wararkani ka gaabsaday inay ka hadlaan ehelada dadkani, ayaa dhankooda walaac xoogani ka muujiyay talaabada Al-Shabaab iyo xukunka dadkani lagu riday, oo aysan Al-Shabaab weli caddeynin nooca xukunka ee dadkani lagu riday. Faahfaahino ayaa ka soo baxaya tahriibayaal ay Soomaali ku jirto oo ku geeriyooday badda Griiga. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa faahfaahinta warkan inoo haya. Wararka laga helaya dalka Griiga ayaa sheegaya in badda Lesbios ee dalkaasi ay ku geeriyoodeen inta la xaqiijiyay 9 ruux oo tahriibayaal ah kadib markii ay la degtay sida la sheegay duuniya ay saarnaayeen. Dadka dhinta ayaa waxaa ku jiray 5 tahriibayaal Soomaali ah, kuwaasi oo ka baxay gobolka Izmir ee dalka Turkiga si ay u gaaraan Yurub qeybaheeda kale. Allaha u naxariistee Soomaalida geeriyoota ayaa waxaa ku jira 2 gabdhood, halka 3 kalena ay ahaayeen rag, waxayna kala yihiin Maxamed Mustaf Xasan, Cabdalla Maxamed Warsame, Ibraahim Axmed Bile, Aasiya Ciise Aadan iyo Muna oo Cabdi Ibraahim. Maalmo koor ayaa sidaan oo kale xadka dalalka Turkiga iyo Griiga waxaa ku geeriyooday tiro Soomaali ah, kuwaas oo iskugu darsoomeen qabow daran iyo dayac soo wajahay maadaama ay waayeen gabaad ay ka galaan, sidoo kalena laga soo ceeriyay Turkiga. Dhalinyaradaas ayaana waxaa lagu aasay gudaha Turkiga. Weli kama aysan hadlin safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga dhalinyarada 5 ah ee doonidu kula qalimatay badda Lesbios ee dalka Griiga. Ehelada dhalinyaro muddo ka badan 10 sano ku xirnaa dalka Tanzania ayaa dowladda Soomaaliya ka codsaday in la soo daayo caruurtooda, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Cali Cilmi Salaad. 11 sano ayay ka xiran yihiin caruurtooda iyaga oo sheegay in nolol iyo geeri toona aan lagu hayn. Waxay ahaayeen kaluumaysata laga qabtay xeebaha Jubbaland, si gaar ah jasiiradda Kudha, waxaana tirada dhalinyarada xiran ay gaarayaan ilaa 7. Waalidiinta dhalay waxa ay ka walwalsan yihiin ilmahooda ka maqan, iyaga oo haatan ku xiran xabsi ku yaala magaalada Dar es Salaam ee Tanzania. Mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda ayay ka dalbadeen inay ka shaqeeyaan soo deynta 7 dhalinyarada ah, kuwaas oo xiran tan iyo 2011. Wax maqalaya wax muuqaala kama hayno, hooyooyinkii dalqaar ay iska dhinteen calool xumo daraaddeed, annaguna inaan dhimannaan ku dhownahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, wiilal badan oo soo daayay oo wiilashana la sidoo kale xiraan. Annaga wiilashanu maaragtay wax lagu nacay ma garanayo. 7 wiil oo Tanzania ku xiran muddo 11 sano ah oo la xiray 2011-kii, 11-daas sano ku xirnaa magaalada madaxda dalka Tanzania, kuna eedaysnaa burcad badeednimo. Annagana waxa waay wiilasheenna waxaan ku ogeyn inay ahaayeen kaluumaysato, oona laga qabtay meelaha Kismaayo ilaa Kudha, meelaheeda laga qabtay ayaa kaluumaysanaya. Codsigaan meeshaan u nimid, waxaan ka doonaynaa dowladda, waxaan ka doonaynaa ra'iisul wasaaraha, waxaan ka doonaynaa madaxweynaha, waxaan ka doonaynaa maamulayaalka oo dhan inay hadalkeena maqlaan, inay wax noo qabtaan, inaa wax naloo qabto. Hooyooyinaana meeshaasaa ku silacsanahay, owlaadooda way silacsan yihiin, annaka waa silacsannahay. Intaasoo codsiya ayaa maanta meeshaan u nimid, aa idinka codsanaynaa, ilaahay baan baryaynaa, idinkaa idin hoos joogna, dowladdan hoos joogna,
calanka Soomaaliyeedan hoos joogna awlaad ayaa naga maqan 12 iyo 12 sano inay dhinteen inay nool yihiin intaba wax aan ka warheyno lama arko waxayna ku xiran yihiin caasimada dawladda la yiraahdo Tanzania Tanzania caasimada la yiraahdo Dar es Salaam ayay ku xiran yihiin cabsiga la yiraahdo Congo qasatan ayay ku sii xiran yihiin tiradooda waxa waaye inta ehelada meeshaan isugu imaatay awlaada ka xiran waa 7 wiil ayaa meeshaas ku xiran Congo la dhahaayo caasimada Dar es Salaam ee Tanzania dawladda sharafta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu ta'ala inay wiilashaas ku soo dooyaan eheladii qaar waa baabeen qaar waa nool yihiin inta kale waa iska ooniisa 11 sano ayaa la maqan yahay 11 sano waa dareemi kartaa hooyo wiilkeedii la laga yaabo inay kaligeed wiil kaligiis ay kala heed wiil marka dawladda sharafta waxaan ka codsanaynaa insha Allahu ta'ala inay wiilashaas noo soo dooyaan Farxaan Cali Cabdi Bashir Yusuf Roble Cabdi Waahid Macalin Cabdiraxmaan Nuur Aadan Diblaawe Umar Nur Ali Sid Umar Mude Muhsin Sheikh Haji waa 7 wiil dhalinyaro Soomaaliyeed ayaa maxaabis ahaan ugu xiran dal badan oo caalamka ka mid ah kuwaas oo dhibaato badan ay ku heysato dawladda Soomaaliya ayaa hore ugu guuleysatay in xabsi ku yeelo dal dhowr ah ay ka sii deeso dhalinyaro badan oo in muddo ku xirnay waa tahay wili wax dhigaysanaysan warka dhuhur ee idaacada kulmiye markana wararka caalamka aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa dhaleeceeyay senator ka tirsan xisbiga jamhuuriga oo lagu magacaabo Lindsey Graham kadib markii uu u muuqday in uu ku baaqay in la dilo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin senatorka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa sheegay in sida kaliya ee lagu soo afjari karo duulaanka Ruushka ee Ukraine uu yahay in qof ku sugan Ruushka ay tahay in Putin uu ka soo saaro halkaasi dhanka kale hogayaha warfaafinta aqalka cad Jen Bisaki ayaa ku gacan seertay hadalka ka soo baxay senatorka isla markaana waxay sheegtay in hadalkaasi uusan ahayn mowqifka dawladda Mareykanka mana aha hadal ka soo baxay maamulka ayay tiri hadalka ka soo baxay senator Graham ayaa si weyn caro uga dhaliyay gudaha Ruushka iyadoo safiirka dalkaasi u fadhiya Mareykanka uu sheegay waa uu ku eedeeyay senatorka inuu wado nacayb ka dhana Ruushka ugu dambeyntiina Ruushka ayaa xabad joojin uga dhawaaqay magaalooyin ku yaala Ukraine wasaaradda gaashaadhinka ee Ruushka ayaa 2 magaalo ku yaala Ukraine ugu dhawaaqday xabad joojin ku meel gaar ah iyo in ay furayso marinada gargaarka lagu gaarsiinayo shacabka Mariupol waa deked maalmihii la soo dhaafay waxaa ku hareeraysanay ciidamada Ruushka mar si horeysa duqa magaaladaasi waxa uu codsaday in shacabka loo ogolaado in halka ay isaga baxaan kadib waxa uu ku tilmaamay godoominta ciidamada Ruushka ee magaalada gudahaana dhageystayaal warkii duhurnimo aad kala socoteen idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho duhurka waa naga intaa